إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء ثم ما بعد آيات اللي حدا بين كبل أبينا وسورة الإسراء دقم ذي أي لهايين دد كأن دين تلهين أجاهلية كسوغان دقم ذا سوء لهاي وقد دقية ومضة أيين كسوغان حجرني قلب وصل ذي قيب كمدة أي لهاي وتلمامية jacayl loo qabo maaha laakiin xumaan ay leedahay oo dadka looga digayo weeye iyo kuwaasoo ilaahay uu ku eedaynayo iyo abaalmarintooda la cadeynayo insaankana in sharka looga digaaba uga sii muhiimsan ba khayrka oo khayrku waxba kuma yeelaa shar u toogahay bay ilaa soomaalidu khayrku xaasil buu ku yahay laakiin balaayada iyo baasi khayrka ka burburinaya ayaa mudan mar walba inaad aad u ogaato sidaa daraaddeed ayaa Hudhayfa ibn al-Yamaan saxaabigii la oran jiray wuxuu yiri dadku khayr bay nabiga waydiin jireen anigu laakiin sharkaan waydiin jireen maqaafataan yudrikani anigoo ka cabsanaya in sharka iyo balaadaas ay u dhacdo waxa ugu shar weyn gaalnimo waxa ugu shar weyn diin la'aan waxa ugu shar weyn Ilaahay oo adoonku u seego intaasuu nasku aad uga digaya wa idh waqti xusna bi maxamed oo qulnaa laka aanu kugu niri inna rabbaka ilaahaagu أحاط بالناس تدك أي قوي وما جعلنا الرؤيا أركتذي كمان يايل التي أريناك تاسو أنك أركسينا أنك تصنيها بين ليلة الإسراء والمعراج أركتذا وحن وقرقنا ضد بضن إلا فتنة للناس فتنة هي امتحان بكوا هذه بلو والشجرة الملعونة قيد لنا عضلي أهل النار كعونة في القرآن التي ذكرت في القرآن القرآن كالاقو شاقي هي نفتنا يدد بدن كن لقط ونخوفهم ونعبسينينا وحافره بدن أن يدد كو شاقي نحق مدوا عبسي قلين فما يزيدهم مكر لنيو إلا طغيانا كبيرا حد قدب آدو وين بيار انت أسوك كر لنيس نبي محمد عليه الصلاة والسلام حاو رب الله يدد كو شاق فرينتي لقو فري تلمانت إلى هاي وكوسيي xaqiiqada uu ku cadeeyay dadka gaarsiin oo ah tan inuu Ilaahay gacanta ku hayo inna rabbaka haada binnaas adigu ha ka baqin qofii malinay uu baqin Ilaahayna ku kalsoonaada ogaadana makhluuq sida uu dhan yahay gacanta Ilaahayna ku jiro biyadillaah inaanay uu gacanta waxba ku hayna Ilaahay uu gacanta waxba ku hayo wax ku hayo subhana wa makhluuqa iyo waxay awood leeyihiin isagu abuuray والله خلقكم وما تعملون إذن كي يوحى عمل سمين إسان بي لها يوحى أنا إذن أبوري كي استيرين كوها يدقاتنا يا ويساق تبارك وتعالى تاسيت إن أكوك الصلاة قفك مومكاي والله من ورائهم محيط الدنيا قال نقع أنتكم هايو mid hub waa weyn oo boorboran iyo dhaqaale iyo siyaasad xoogan iyo ciidamo badan mid haysta gacanta kuma hayo way ku asaad bay soo mareen iyagoo taariikhdooda mid dhow iyo mid dheerba iyo mid quraanku inooga waramayba aynu hayno way soo mareen oo fircoon baa markii uu digdig lahaa mar ciidanka la dalbada buu dhan walbana ka keeno إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائذون وإنا لجميع حاذرون أروى كوح يربو ربنو إسرائيل لح بقلوا كنا ويكوشي قال علماء التفسير لح بقلوا كنا وقف بالله وشرذمة وأرور ير
waa marka loo eego wuxuu soo kicinaya isagu. Innaguna waxaynu nahay ummad aad u fara badan oo xoog iyo xoolaba haysa, waana laynaga cadhaysiiyey. Ninka xoog iyo xoolaha haya in loo khushuucaabe, in madaxa loo foororiyaabe, inaan hadal lagu soo celin ninba. Laakiin reer banu Israa'iil waa kibreen, kol hadday inoo jiibin waayeen. Marka waa inaynu darabnaa calay, waa inaan irbaxa ku dhufanaa. Irbaxadii Ilaahay baa ku bacday, subxaana. Marka taasi baa nebiga la leeyahay ku qanac. Oo markaad dacwadda faafinayso, markaad Ilaahay raali gelinayso, ogow inuu Ilaahay tan gacanta ku hayo. Isha aad iska eegaysaan inay tii Ilaahay tahay subxaana wa tacaala. Inna rabbaka axaata binnaas. Waxaa dhacday laba arrimood oo midna siirada rasuulka ay ku sugantay sallallahu calayhi wasalam, qur-aankana aynu kuba soo marnay suuraddan bilowgeedii, faahfaahinteeduna siirada ay ku sugantay, midna qur-aanku uu xusay. Labada arrimoodba markii la sheegay gaaladu durbaan bay qaateenoo cawajkay ugu dhufteen dadka oo way ku qalloociyeen. Waxay isku dayeen jaanis laga faa'iidaysan karo in noqdo. Midi waxa weeye arru'ya latii araynaak, waa manaamkii, waa aragtidii Ilaahay uu tusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ru'yadu aragtina way noqotaa soo jeediyo iyo hurdo labadaba. Aragtidii aanu ku aragsinay waa wixii nabiga la aragsiyey calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey caalamka kore la geeyey. Cajaa'ibtii uu ku arkay ilaa Baytul Muqaddas iyo caalamul culuw, samooyinka iyo caalamka sare, cajaa'ibtii uu ku arkay. Markii uu dadka u sheegay, waxay noqotay fitnatan linnaas. In badan oo ka mid ahbaa waxay yidhaahdeen, ma taasuu keenay? Waynu ka eegaynay, waxa ayaa wax ka yaab badan bee. Caalamka kore markaa lagalamaba hadalay ilaa Baytul Muqaddas unbaaba uu kala hadda u sheegay. Maalkaasuu yidhi, saasumaan usii boodaan, usoo yara booday. Meeshaynu arkaynay masaafada intaa la eg jirtay, taasaaba idinkaga filanba warkiisa. Iyaguna waxay ka dhigteen shay ay ku durbaantumaan oo marmarsiiya. Dadka qaarkood oo iimaankoodu daciif ahaana waaba ridoobeen, qaar ayay badnaanina hakadayna waa jiraan. Markaa Ilaahay waxa uu waa fitnatan linnaas, dadka iimaankoodii baa Ilaahay ku kala shaandheeyey. Iimaankoodii ayaa lagu kala shaandheeyey miduu ka run ahaa iyo mid kaleba. Waalku Abuubakar Sidiiqna magaca ku helay, Abuubakar Ash-Shidiiq waa kii ka run sheegay iimaankiisa runta badnaa. Arrinta labaadna waxaad ashajarat almalcuunata fi lqur'aan, geedda la nacdala qur-aanka ku sugan waa geedka la yidhaha ashajaratu zaquum. Shajaratu zaquum geedkaas weeye ka halkan isagana lagu sheegay inna shajarata zaquumi taacaamul athiin. Geedka shajaratu zaquum la yidhaahdo oo naarta gunteeda ka soo baxa oo finankiisa iyo qodaxdiisa Ilaahay uu yaqaano ay aad u waaweyn yihiin, dembiilayaasha naarta lagu caburiyey ayuu raashin u yahay. Markaasaa wuxuu yidhi geed baa jannada ka baxa ah, barmiyaan geed baa cafa naarta ka baxa, geedka naarta ka baxa dembiilayaashu raashin u yahay. Markaasuu oo naartu miyaanay ahayn dabkii aynu naqaanee ilaa dhagaxa gubi jiray, ma meeshaasaa geed cagaaran ku yaallaa, warwarkiisi waa kaa. Dab holcaya ayuu geed cagaaran ka soo baxaya, miya uu ku jiraa? Taasina waxay noqotay fitnatan linnaas. Dabeedna jees buu ninkaasi sameeyo. Waxa uu markii ay dadkii xoogaa yara ogaameen arrinkii, in badan oo ka midana dee qur-aanku uu galay aad u dhegaysteen, wuxuu soo qaaday baa la yidhaahdaa zubda iyo tamri, ninkii Abi Jahal odhan jiray, burcad iyo timir. Burcadku waa subag aan la shiilin. Markaasuu yidhi tacaalow fanatazaqa mama tazaqamu, saquumkii uu maxamed sheegay inuu cunaynaa ee kaalaya. Ilaan gaalku waa maxishoode, gaalku waa kibraani, wax waliba uu ka suuroobi karo, been abuurad badan samayn karaa. Markaasaa wuxuu yidhi nimanyow, ninkaasi waxa uu idiin sheegayaa falaa naclamu zaquuma gayra haada, annagu waxaan u naqaanaa zaquumka timirta iyo subagaa la isku dhuuqo, kaasaan u naqaanaa. Ilaahayna wuxuu yidhi wanukhawifuhum famaa yaziiduhum ilaa duhyaanan kabiira. Arrintii lagu cabsi gelinayay waxay keentay in xadgudub iyo kibir uu kasii qaado ninkaa gaalka. Laakiin dadka muuminiinta iimaan bay u kordhinaysaa, aad bay uga cabsanayaan, aad bay uga warwarayaan, ilaahay bay barayaan inuu ka nabadgeliyo. Waid waqti xusna bi maxamed oo qulnaa lilmalaa'ika, malaa'igtii waxaanu ku nidhi usjuduu liaadama, fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen ilaa ibliisaka la yidhaahdo sujuudin mooyaane.
qaala markaa ibliis waxa uu yidhi asjudu ma waxaan u sujuudayaa ilaahow liman khalaqta mid aad abuurtay tiinan isagoo dhooba ah dhooba aad ka abuurtay qaala markaa ibliis baa waxa uu yidhi araytak bal haddaa iga warran haadaa kan aadamkan alladii aadamkaasoo karamta calaya aniga aad iga sarraysiisee aad iga dheeraad siisay layna khartani haddii aad cagtay dhigto ood ii kaadisa ilaahayow ilaa yowmi alqiyaama ilaa maalinka qiyaama haddaanad dilinan joogo la axtanikanna waxaan cirib goyn doonaa oon jirid goyn gow ka dhigi doonaa duriyatahu ubadkiisa ilaa qaliilan in yar mooyaane wallaakaa waxba ulama hado sidaasi baa markaa halkan uu xusay rabbuna subxaana munaasabaduna waxa weeye kuwa noocana kuwa noocana haddaad odhan lahayd maxaa sidan u galay abii jahal iyo dadka cudurkan qaba gaalnimada munaasabadda qisadii iyo qisadan ka dhaxaysa wallaahu aclam waxay noqonaysaa in lagu tilmaamayo inuu yahay shaydaanku kii ka kuwan shaydaan baa ka dhex hadlaya shaydaan baana ku guulaystay kuwa uu durbaanka u garaacay ee uu sheegi doonaana waa iyaga marka haddii aad doonaysaan meesha laga raacay iyo meeshay ka qodax qaateen waxaa ku guulaystay ibliina laciin oo rakaabkiisii ay noqdeen oo gaadhigiisa ku wadaa marka qisadii nebi aadam iyo weerarkii ibliis uu ku soo qaaday aadam iyo xawa iyo guud ahaanba basharka in koobanba halkan ilaahay uu ku xusay meelo badan baa qur-aanka ilaahay uu soo celceliyaa subxaanahu wa tacaala iyadoo khatarta weyne halkan ku jirta ilaahay uu ka digay khatar weyn baa meesha taalla dadkuna ay fudaydsadeen in badanna iska dhagatireen taasaa nasku isagoo dadka ku baraarujinaya ilaahay aada u soo celceliyaa qur-aanka dhexdiisa leannahu maa takarara taqarara baa lahay shaygu hadduu soo noqnoqdo dadka qalbigoodu ku sugmaya marka waxaad ka warantaa markii ilaahay amar uu siiyey malaa'igta oo uri aadam sujuuda sujuudda isagaa leh rabbuna subxaana laakiin halkan wuxuu fasaxay in aadam loo sujuudo ayuu fasaxay waa xaquu leeyahay inkastoo oo sujuuddaa uu fasaxay sujuud cibaado aanay ahayn laakiin sujuud tashriif iyo lagu karaamaynayo aadam oo lagu maamuusayo oo xataa faqacuu lahu saajidiin foodda ay dhigayaan sujuuddu lidhexna aanay ahayne miday foorarsanayaan aanay ahayne ay u sujuudayaan oo ilaahay fasaxadeh basharkaasuu sidaa u karaameeyey waa asalkii bani aadamka heerkaasaa ilaahay uu gaadhsiiyey malaa'igtii buu ka sarraysiiyeyba way sujuudeen malaa'igti siday u dhammaayeen oo asalkeedaba waa khalqi macsuumiin ahoo dhowrsanoo meesha saddex qoloa ku wada jira saddex qolo oo qolo ka xad gaadheen khayrka qolona sharka ka sal gaadheen qolona labadaa u dhexaysay tijaabo ku jirto iyaba oo cajiib waa khalqigii ilaahay oo sawirkaa leh saddexdaa qolaa meesha qisadu ay ka koobantay qolo khayrkii bay ka sal gaadheen oo laa yacsuuna allaha ma amarahum baa ilaahay wey ilaahay maba caasiyana waa malaa'igtiisa qolana waa ibliis iyo kooxdiisa uu wato iyo shayaatiinta in la iska naaro mooyaane khayrba kama soo fulo inaguna waynu u dhaxaynaa waynu u dhaxaynaa waa ka aadam inama talaya aabbaheena markaa labadaasaynu taloyamaynu raacayna taloyamaynu rajacayna taloyamaynu garabsanayna ma malaa'igta ma shaydaan tijaabadaasaynu inana ku jirnaa oo laynagu eegaya inta yaraynu halkan marayna insaanku aadam xaggiisuna sii eegin iyo xaawa oo odhanni way kadeednaayeen odayga islaantu talo dadka maxay uga soo mastaafuriyeen jannada ilaah bay halkaasuun iska cunaana iska cabaana dadkana ku hayaanay ku dhalaan saaha u fikirin tijaabadii ay mareen baad adna maraysa caawaad maraysaa maantaad maraysay beribaad maraysaa waxaa lagu eegayaama shaydaankaad garab siinaysaa talow oo aad u jiibinaysaa aad ehel ka dhiganaysa mise ilaahay rususha awliyada saalixiinta malaa'igta iyo taasaad tijaabadaasaad maraysa waana sababta ilaahay uu ugu dhex daray ninkan meesha ee meeshan uu uga agdhow yahay ee tijaabadan laftiisu u maray iyaba waa tusaale malaa'igtii unbaa sujuuday ibliis mooyaane ibliis malaa'igta kama mid aha laakiin meesha wuxuu ilaahay u keenay duruustan dadka loo dhigayo fi lmustaqbal wal maaragtay aadam iyo ubadkiisa ibliis baa isagu markaa meeshii ka soo booday ilaa ibliis istithnuna muqadic waa kuwa idhaa culamaau tafsiir laakiin ibliis haada lam yasjud muu sujuudin waa soo ligan yahay
wax qof kasta oo sujuudda diidaana waxa uu marayaa u hayaa khadkii Ibliis buu hayaa. Ibliis waxaa ka muuqanaya hadalkiisa kibir iyo xasad labadaasoo isku lifaaqan. Labadaasoo isku lifaaqan oo waxa saddex arrimood weeye, waa kibir iyo xasad iyo isqancin faasida. Waa cudurada ay qaadaan dadka halaagsamaya, cudurada noocaasa bay qaadaan. Markaa hadalka u fiirsada wuxuu leeyahay astudu liman khalaqta tiina, oo dhoobaad ka abuurtay kana maxaad u sujuudi. Araaytaka hada alladii karamta calaya, hada ismu ishaara uu ku xaqiraya. Bal kan eeg, bal kan adiga karaamo, bal kan ka warran arrinkiisa muxuu yahay, siduu yahay. Waa kaafur ihaana ayuu ku wadaa. Hadal cagta ii dhigta adii kaadiso, kanana aqaana halkan marinayo. Laa axtanay kana dhuriyatahu ilaa qaliilan. Ii sheegto kale waxbu dhali doonaaye, kuwa cagu dhigmaayo ixtinaag. Waxa weeye la astawliyanna calaa dhuriyati ilaa qaliilan. Tayyarun mooyaano inta adiga ilaalinaysa mooyaano inta kale kuwa waan ku guulaysa doonaa. Istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dhikra Allah ulaa'ika xizbu shaytaani alaa ina xizba shaytaani hum lkhaasiruun. Fi aakhiri suurati lmujaadala ayaa ilaahay uu tilmaamay inuu malihiisan iyo odoroskiisan uu hirgeliyo rumeeyey. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dhanna, marihiisaa uu ku rumeeyey baa ilaahay wey. Marka saa aynu horeba u soo tilmaanay waxa uu noqday Ibliis, mid diiday go'aankii Ilaahay, mid qiyaas faasida sameeyo isqanciyey, oo iyadoo daliil lahayo amar Ilaahay uu yaallo ayuu leeyahay anna waan karaamo badnahay isna waa iga hooseeya waxbu qiyaasaya. Meeshana haddii daliil yaallo lama qiyaaso waxba caqliyaad lama keeno. Xasad baa keenay, kibirna waa keenay, intaasuu israaciyey. Arrinkiisii waxaabu ku ururayba isagoo Ilaahay hortaagan, isagoo ilaahnimo u ogolo sida shuuciyinta aan xataa diidinba. Insaa kuwanu leeyahay waan ku guulaysan doonaa, qaar baaba Ilaahay diidi doonaba, odhan doona Ilaahaba ma jiraba, sida malaaxidada dadka mulxidiinta. Laakiin isagu dee Ilaahay waxaabu leeyahay kanaad abuurta, Ilaahay baabu arrimihii u sugayaaba agaalooba sida kale. Halkaa markuu wax mariyo dhaartaa uu dhaartay asalkii waxa dagaalku halku macrikadu halka ka soo bilaabantaa Ilaahay dib kugu celinay. Qaala markaa Ilaahay waxa uu subxaana idhab soco oo dhaaf meesha ka bax, faman tabicaka ka ku raacee minhum iyaga ka mid a ilma bani aadam ilma aadam fa inna jahannama naarta la yidhaahda jazaa'ukum abaalkiina weeye jazaa'an mawfuuran, waa abaalmarin la waafeeyo la dhammaystiray. Wastafziz waxa aad kicin ku samaysaa iyo abaabul man istaacta minhum ciddaad kartaa iyaga ka mid a bisawtika codkaaga ku kici. Waajlib calayhim ilma bani aadam waxaad ku weerartaa bikhaylika fardahaaga warajilika iyo ciidankaaga lugta ah washaarikum waxaad la wadaagsataay ood la yeelataa fil amwaali xoolaha wal awlaadi iyo ubadka wa cidhum u ballanqaadoo u yaboo wamaa yaciduhum ashaytaan shaytaanku uma yaboohayo bani aadamka ilaa quruuran wax kada a mooyaane. Inna cibaadii addoommahayga baa ilaahay uuri awliyada ah laysa laka calayhim kuguma sugnaanin dushooda sulaanun wax awoodahood ku muquunin karaysaa ma jiro. Wakafaa birabbik wakafaa rabbuk ilaahaaga ayaa ku filan wakiilan xafiid mid ilaaliyana anaa ugu filan oo kuwa ood iyo gidaar baan kaaga xidhay. Sidaasa arrinku taasaa dhex martay isaga iyo ilaahay rabbuna subxaana isaga waa eriyey. Markaa meeshii karaamada lahayd iyo meeshii wanaagsanayd iyo halkii la joogayba waa laga soo eriyey, isaga oo marjuumaho madruud ah oo cadho alla ay ku dhacday, iyadoo taasi ay tilmaamayso ummaddu cid kastaba ha ahaato meeshay doonaysaba ha ka soo jeedo, ilaahay kol haddii ay amarkiisa qaadan weyday diiddo oo ay caasido cadho alla iyo eriyiddaasoo kale abaalkeedu yahay. Reer banu Israa'iil qur-aanku wuxuu tilmaamay wakhti ilaahay uu ka doortay caalamiinta, haddana lucina alladiina kafaruu baa la yidhi. Ummaddeennan inay ummadaha ugu sharaf badan tahay baa la tilmaamay, haddana shardi unbaa lagu xidhay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billaah, shuruudaasun baa ku xidhay. Haddii shuruudaa laga waayo laa yakuunuuna khayra lumma. Marka almuhim addoommaha iyo ilaahay
abtirsiimo kama dhaxayso, ehelnimo kama dhaxayso. Waxaa ka dhaxaysa inay addoommo u noqdaan, taasaa ka dhaxaysa. Haddii addoonnimadaasi ay xaqiiqo noqoto oo mid jirta ay noqoto, awliyadaa ilaahay ee ilaahay uu isu idaafeeyey, ee uu cadowga ka celinayo ka difaacayo, ee ammaanta leh buu noqonayaa qofkaasi ama ummaddaasi. Haddii taa la waayana, dariiqa ibliis ba hayaa. Anuguna waxaan ballan qaadayba ilaahay uu naarta jahannamo la yidhaa inaan abaal idinka dhigo, intaasaa la isweydaarsaday. فسح بقى لسي هذا إبليس اللعين هذا فسح أيا لسي وحالي كو قيلي أو وار وعيدا نفنتري يا يمد قاديد وطبق وار وبلنقاض السماء ونو البكة كالي فسح ساكا نعاج واحد سويدين كريسا وطلب إلى هيمو إنقا هيو حين أقصى فسحي أي قال لي إته isagaa ka joog odhan kari lahaaye tolow maxaa dadka loogu soo daayay. Waxaa loogu soo daynayaa haadihi daar, halkan aynu nool lahaaye aynu joognaa waa meel tijaabo oo insaanku intuu halkan joogo tijaabuu marayaa, naftiisana waa lagu tijaabinayaa, shaydaankana waa lagu tijaabinayaa, wax axdaabta soo maraysa waa lagu tijaabinayaa. Maalmo uu imtixaan ku jiro wey, waxyaabaa lagu imtixaanaya buu kani ka mid yahay. Ibliis baa ka mid a waxyaabaa laynagu imtixaanaya. waxaase jirta ilaahay ha soo daayo oodaha ka soo qaado oo bahalkaa xiimaya dadka ha ku soo daayo, laakiin dadka gaashaan la-aan ilaahay kagama tegin, iyaga oo cudurdaar lena kama tegin. Laakiin rabbuna subxaana waxa uu siiyey xoriyat alikhtiyaar inay wax dooran karaan, dariiqa saalixiinta iyo dariiqa xaqa inay dooran karaan, iyo dariiqa ibliis ikhtiyaarka iyagaa leh. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran, jidkii waka ah labadaa iyamaad maraysaabaa laleeyay. Ikhtiyaarkaa ilaahay waa siiyey. Acdaahu quwata aliraada, go-aankii buu qaadan karaa oo ilaahay uu siiyey, go-aankiina isagaa leh, ibliis ma leh. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya almawa. Labadaa qaybood mandaqa iyo man khaafa, iraadada tolow keebuu go-aan ku qaadanayaa, ma kii ilaahay ka cabsanaya mise kii ilaahay ka soo horjeedsanaya. Acdaahu aydan muxaakamat alcaql, go-aankii wuxuu aaliyadii wax ku qaadan lahaa, wuxuu wax ku go-aan qaadan lahaana wuu hayaa. Assamcu walbashar waalcaql waalidraak intaba waa leeyahay. وكان ربنا على إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. بكاسو امتحان كان مريا مركو إلى هاي سيي عقلي يا سمعي يا بصرك يا أودي وحكوك كلا قرن لها يا امتحان كانوا مريا. أعطاه أيضا صفاء الفضرة، فضرة دي يا أبوركي ونكسنانا إلى هاي واسي وقاموا صوب بلا بين جهلي الدين الآن يا إيمان الآن يا أقوال الآن. isagoo fidradii iyo abuurkii iyo iimaankii wanaagsanaa ku suganoo ilaahay ballan la soo galo tawxiid ku soo dhasha. fidrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiinu alqayim. fidradaa wanaagsan bay ayay dadku ku soo dhasheen oo ilaahay uu ku keeno qofku isagoo iimaanle buu soo dhalanaya. yaan la bedelin fidradaa ilaahay, safaa alfidra, fidra saafi ah ayuu ku soo dhashay. marka intaasoo arrimoodba waa wax uu ku gaashaaban karo, waa wax ilaahay u diyaariyey. waa qof la yidhi cadowgii waa kane, hubkaagiina wakaa, difaacaagiina wakaa, bartii cadowga uu ku jirayna waa aagaa, waana lama huraan inaa iswaajahdaan, dee waa ku kaa ama firdho ama isu dhiib ama isdifaac. Halkaasay taagan tahay waaye. marka sidaasaan loo odhanaynin dee ilaahay wuuna dulmiyey markuu ka naga qaban waayo nagu soo daayay. haddaba raggii doortay ibliis durbaanadiisa inay dhegaystaan oo laabta ay u garaacaan oo dabada ay u lulaan, kuwii doortayna dee waa kaa uu ku cabayo ee hawada ula baxayo, kuwii doortay inay gaashaanka u daruuraanoo hubkan iyo gaashaankan ilaahay uu siiya ay isticmaalaanna waa kuwan ilaahay uu ammaanuu ku tilmaamay inay yihiin rag awood leh, isdifaacay, ikhtiyaarkoodii taa ku qaatay, ilaahayna uu garab galay. ina cibaadii laysa laka calayhim sulbaan. dadka saasay u kala baxeen, tijaabadaasaa lagu jiraa. waaye
marka arrimo dhowra lagama maarmaana taa horeysa waxa weeyaan qisada aynu ka faa'iideysanayna inaynu ogaano inuu kani cadow yahay inna ash-shaytana lakum aduw fattakhidhuhu aduwa ilaahay wuxuu leeyahay war waa cadow ee cadow ka dhigta waxa lagama maarmaana inaynu manhajka rabbaaniga ku toosnaano si aynu dariiqiisa uga baydhno وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله إلا ودوا الشيطان باك غراريا ودربانك كغراعيا تعميق الإيمان بالله والتوكل عليه وقال لكم مارمان إنه إلهي سي قمان وناكسن الرمينو هناك الصورانو سيدة إلهي بها الكنو تلمامي الضومها صالحين تاهي وكو إلهي كتير صدق غرب صدق إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون كوى إيمان كان لا إله إنا كتير صدي كوى أوات كماله وحلق من مرمانا تعميق التقوى الله في سر والعلن سيقاري يسيقود بأ الله كعب سيقو إنو يهيك أينو اختيار كينا كو قادنو أينو دورنو وإلهي مروى البقل بيجينا وكوى يهي سبحانه وتعالى وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين وكل لو سينا يا هدو إلهي كل لو سينا الشيطان استبق بته ومركب إلهي حصوصا وسيابها اللغة قاشامنا القرآن كوين فربضان إلا براي واستفزز من استطعت منهم بصوتك مركا استفزازك وأنو هروسده وأنو ضديه وأنو كعني أباب الكوصة مايه waye taasina marka wuxuu noo tilmaamaysaa in weer uu ku soo maqan yahay shaytaan istifsaas hadilay waqfkiya istighfaaf lagu sameeyo niweynimadii laga lumiyo karaamadii iyo sharaftiyo waajibkiisa raag garan waayo wixii loo abuuray fahmi waayo istifsaas asa ku dhacaya marka waman yashu an dhikri arrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin mar haddu ilaahay ka sii jeesto kana bedel u ah ألم ترى أن أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا ما الذي يأتي هذا ركض سيدا قال هذا الشيطان كو صوك عيني مركا استفساس كو أكاوي صوتك صوت كانوا كوك عيني أي ماذا مركا يفسريا قال مجاهد باللغو والغناء استخفهم بذلك وحي الله يواها يسها إيوه يدر باندا يكمن كي ميوسيقا waxaan la garaacay la ilaada fanki iyo suugaanta lagu camiraya ha kaas ayaa la leeyahay maaragtay waa lagu marqaamayaa waa lagu caweynayaa waa lagu tumanayaa waa macsiyado oo la suubinayo mararka qaar koodna sida loo sii wadoodaaba hidde iyo dhaqan laga dhigaaba ee durbaan iyo kamani iyo muusig umadani durbaan umay lahayn asal umay lahayn hidde iyo dhaqan umay lahayn waxyaabaha uu ku kicinayay kamid Ibn Abbas waxa uu leeyahay kullu da'in da'a ila ma'siyati Allah mid kasto macsiyo iyo dambi dadka ugu yeeraya sawtki shaytaanku ku dhawaaqaya isaga ka dhaxadlaya ku yeerinaya ama TV ha ka hadlayo ama idaacad ha ka hadlayo ama mikrofoon ha ka hadlayo al khayl wal rajul bi khaylika wa rajulika wa technicadisi culki gaadiidka wato iyo culki lugaynaya ak sawirka intan isla akhri marka cod iyo qoob iyo qeylo la sheego ee gaadiid la sheego cul gaadiid wata ee cul lugaynaya la sheego maxaad ka fahmaysaa meesha in dagaal ka socdo waxa laga fahmayaa dagaal iyo qoob iyo qeylo iyo qab iyo qab inay ka baxayso meesha oo aanay sahlanayn macrikad waa macrikad iyo dagaal baa meesha ka socda muqaalkaas uu quraanku bixinayaa inta adiga laabtaada uu dhaxmaray ee wuxuu kugu akhriyay inta aad ficil sameeyneysaa xuno faaxish inta dagaalkii baa kugu soconaya gaadiidka kuwa wataa waxay noqonayaan kuwa macsiyada waaweyn kufriga dilka ifsaadka uu ka mid yahay dadka kuwa wada kuwaasiiba ama ku abaabulaya insaanka ayaa culkii gaadiidka ku weeraray kuwa ka sii hooseeyaana efentarigeeda ku weerareen ama kuwii lugtaa waxaad la wadaagsataa awlaadda iyo maalka iyo dadkiiyo dunyada la wadaagso
maalka marka dariiqo xaaraana lagu soo shaqaysto, dariiqo xaaraana uu ku baxayo ay ka mid tahay ribadii, uu ka mid yahay khiyaamadii, uu ka mid yahay qishkii, uu ka mid yahay dulmigii, maalkaasi waa midib lays intaajkiisa iyo soo saaridiisa uu qayb ka yahay, uu kula wadaagsaday. Leanna waad ku adhax jabaysa aakhira, waxaad afka ku goosanayso, ednaar ku galaysa waa maalkaa. Maalkaa dariiqada xaaraantaana kugu soo galay, dariiqada xaaraantaana ku baxay, lays baa kula mushaarakeeyey, kaala qayb qaatay wax soo saarkiisa. Awlaadda siduu la wadaagsanayo, dee waa in ubadkii uu kala dadaalay inaanu meher ku dhalanin iyo dariiqo sharciya. Si kale haddii loo dhigo, waa inuu ubadkii ka ilaaliyo inay noqdaan dad ilaahay oo rabbaaniyiina, laakiin dad shaydaan ku guurayo sidooda u tarbiyeeyo. Bal waxaabu xusay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu shaydaanku ka fogeyn. Dadku markay ubadka dhalayaan ee ninki iyo gabadhu isu galmoonayaan, inaanu xataa ka fogeyn buu xusay. Markaa waxa uu lahaa midkiin markuu xaaskiisa qofku u galmoonaya, hadduu shaydaanka iska naaru yidhaahdo, allaahuma jannibnaa wajannib ishayaana maa rasaqtana, bismillah, allaahuma jannibnaa wajannib ishayaana maa rasaqtana, intuu bisinka qabsaday uu yidhaahdo ilaahay uu shaydaankii anagana kala fogee, shaydaankana xaggaa ku tuur oo naga fogee, ilaahay anagana naga fogee, yaanaan isku soo dhowaanin. Hadduu kugu soo dhowaado uumigiisu kugu baxada inkaari dhacda. Marka haddii taasi dhacda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo walad meesha uu ka soo baxo, fa innahu in yuqadar baynahumaa waladun fii dalika lam yadurahu shaydaanu abada, shaydaanku ma dhibaya haddii halkaa walad ka soo baxo. Haddii kaleoo meesha bilaa bisin ay noqoto oo bilaa isticaada ay noqoto oo la iska helo halkaa, dee inuu dhibayaa ka soo baxaysa, inuu dhibayaa ka soo baxaysa. Waay waxa meeshii ka dhacay saa aad arkayso inaan meelina nabadgelayn, waxaala waxaynu gacanta ku hayna meel nabadgelaysa ma jirto, ilaahay uu nabadgeliye mooyaane, iyo addoonka oo ogaada xaaladda uu ku jiro mooyaane. Wacidhum wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa quruura. Waa yabaahwe, yabaahda shaydaanku waa noocee. Qofka waa inuu yimaado aad ugu saaro xayaysiis badan oo idhaahdo adigu weli ilaahay baad, adigu inay hebel hebel baad, adigu reer hebel oo islaam iyo diin iyo khayr ku abtisaa tahay, adiga waxba kaa xumaan maaya, reero jannaa tahay. Dadkana iska soo wadoodaan marka u dambeeya, un dhallinyarnimadaada iska qaado oo iska lacibkaaga iyo lahwigaaga iskaga jiro, marka damuma tukan, marka damuma soomi, waad ka daba tegi uun, adigu hore u dhiman mays, baryahan dadka joogayaa tahay. Laana cudur ma qabtid ood caafimaad qabtaa dhallinyaraad. Waciduhum wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa quruura, wuxuu sheegayaa waa wax qofka lumin kara un, laakiin ina cibaadi idaafadaas waa tashriif, addoommahaygabaa ilaahay wa awliyadii ilaahay, awliyaa shaydaan maaha laakiin waa awliyaa uraxmaan, kuwa ilaahay garabsaday. Laysa laka calayhim sulaan wakafaa birabbika wakiila, ilaahay baa ku filan oo ilaalinaya. Inuu ilaahay addoommihiisa ilaalin karuu shaydaanka ilaalinaya iyo sharkiisa, dee awoodahan soo socdaa buu leeyahaa, waa kaifkaba idinku ilaaliya, idinkoo indhaha ku hayo arkaya, aragtidaa muuqata sidaa u arkaysaane badda idinku ilaalinayo, berriga idinku ilaalinaya, awooddiisa u arkaysaan, ilaalinta macnawigaana taa uga qiyaasta. Markaasaa rabbi uu ka waramay insaanka nicmooyinka badan uu siiyey. Rabbukum ilaahiinu alladii ilaahi wee yusjii lakum lfulk, doonniduu idinku socodsiiyaa, fi lbaxri badda dhexdeeda, litabtaquu min fadlihi, si aad dheeraadkiisa u raadsataan, innahu kaana ilaahay wuxuu ahaaday bikum raxiiman, mid idin naxariisanaya weeye. waidaa masakum duru, dhibaatadu markay idinku dhacdo, fi lbaxri badda dhexdeeda, idinkoo maraya kolkaa dhibaatootaan, dalla waxaa idinka lumaya, man tadcuuna, waxa aa caabudaane baridaan, ilaa iyaahu, keligii mooyaane, ilaahay unbaa usoo noqotaan. falamaa najaakum ila albar, markuu ilaahay berriga idiin nabadgeliya, bani aadamow, acradtum, markaasaa sii jeesataanoo ilaahay dhabarka u jeedisaan. wa kaana alinsaanu kafuuraa, insaanku waa mid gaalnimo badanoo ilaahay dafiraya. afa amintum, miyaa ka nabadgasheen oo ka badbaadeen, ka aamin noqoteen, an yakhsifa bikum, inuu idinla gooyo, jaanib albar, dhinaca berriga, aw yursila calaykum xaasiba, ama dabaylo uu idinku soo dira aad u xoog badan, uma laa tajiduu lakum, idinku heli maysaan wakiilan, wax idin ilaaliya heli maysaan. waa awoodihii ilaahay subxaanahu watacaala, insaanka uu ku ilaalinayay, balaayooyinku ka dulqaaday, uu ka difaacayay,
waa xaqiijintii iyo daliilkii ilaahnimadiisa subxaanahu wa tacaala. Kol hadduu intana awoodood leeyahay, ilaah keliya jiree dhabta ahee xaq cibaado la ydhaa leba isaga una, ka aan intan midnaba waxba kugu tarayn, badna kugu gurmanayn, berina kugu gurmanayn, balaayo kugu habsatayna kaa dulqaadayn, mid soo socotana kaa joojinayn, waa la iska yidhi una bal ilaahnimadiisu maxay tahay. Ilaah astaantiisu waa ka awoodahan leh. Marka waxyaabo tusaale nasku waxa ilaahay ku siinaya dadku waxay in badan arkaan. Gaalada waxa dhaqan u ahaa marka ay had iyo jeer yaabaan badaha dhexdooda ay islaadaan way idin hafan doontaan, ilaahay bay u noqon jireen. Ilaahay keligii ha la baryo ayay odhan jireen. Maanta wax kale ma soconayaan, keligii ha la baryo. Wixii kale se laanahaa loo marayo ha la joojiyo, iyo ilaahyaashii gaboodka ahaa ee gaboodka looga sii dhigan jiray ilaahay ha laga tago, odhan jireen toosa loo baryo. يزجي لكم الفلك في البحر وحو إذين سعود سيني ويسخر وحو إذين سخر أو إذين سعود سيني دونية بدا نحرية سيا فضل جي سورة ستان قارد إلى قارد إقليم إلى إقليم وحا الله كلا سعونا يا فوائد يا مصالح يا منافع يا فصل الله حقيقي بل أمدنا كلا حدنا الله يتوح oo qaybta badda wixii ka sheeyaana aanay kuwan u soo tallaabayn, kuwa kalena aanay soo tallaabayn. Almasaalix walmacaash waxa alla waxa dheefay la dadku leeyihin waa catilmi lahaa, qolo waliba halkooday ku goodoomi lahay, waa ilhaam ilaahay, waa taskhiir ilaahay, waa awood ilaahay oo muuqanaysa. Haddaba marka badda dhexdeeda dhibaata ay idinku dhacdo, waxa idinka luma waxa caabudayseen oo dhan keligii mooyaane. markuu berriga idiin nabadgeliyana waa ka sii jeesataan insaanku gaalsana gaalsana wa kaana alinsaanu kafuura. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu weeraray ama xoreynayay Maka sanadii sideedaad, carabinteedii badnayd way isdhiibtay. Cikrimatu bnu abi Jahl, ninkii la odhan jiray, iyo dhowr nin oo kale oo aada isulahan weyna ayaa fakaday, way firdhadeen. Dooni bay raaceen oo badda cas bay galeen. Xagga Xabashida inuu tallaabay yidhaahda Maxamed isu dhiibi kari mayne. Badda marka ay ku jiraan bay baddii isbaraan bartay, ama biyihii baa mowjadiibaa badatay, baashiibaa kor iyo hoos sabaysay doonidii, waa yaabeen. Sidan qur-aanku sheegayo, dalla man tadcuuna ilaa iyaah, intii doonida la saarnayd Cikrima waxay yidhahaan war ilaahay keligii ha la baryo, waynu naqaanay. Tan oo kale oo waa waqtigii keligii la bari jiray, ilaahay keligii ha la baryo. Ma sidaasaa buur, ma ilaahay maanta un baynu keligii barinaa miyaa? Wallaahi haddii maanta keligii aynu barino sidaa uu nagu bixiyo, berrina waa in keligii la baryaa buur. Berrito waxaan ballan qaadayaa buur ilaahayow, haddaanu maanta ku barino aadna bixiso, in markaanu doonidaa ka degnana aanaan mid sanam dambe dib ugu noqon, inaanu keligii kelidaadaasun inaanu ku dayno, casharka halkaasumaanu ka wadiibo. Dabeedna ilaahay baa bixiyey, wuu ka degay rasuulka sallallahu calayhi wasalam, calaa tuul toos buu ugu yimi. Markaasuu ku gacan qaaday islaanimadii, markaasuu ka hadhay wixii faraaraalaa ee kala duwanaa ee foosha xumaaye sanam oo dhan waan ka hadhay, ilaahay baan rumeeyey, adaan ku rumeeyey, halkaasuu islaanimadiisii ku wanaagsanaatay. Anaako ilaahay baa hanu la doonay, laakiin waa qiso dhacday oo waafaqsan oo tafsiir u noqonaysa, tafsiir waaqici aho aayadda sidaa ilaahay uu sheegay u markhaati furayo wey. Ilaahay baa yaqaana dadkiisa siduu wax ugu sheegay, maadaama cuquushan uu abuuray, caqligan kol hadduu abuuray, luqadda ugu fiican wax laga dhaadhicinaya lagula hadlay isagaa yaqaana. Ilaahay wuxuu yidhi, am aamina fa aamintum an yaksifa bikum janib albar, wamiyaa ka aamin noqoteen dhinaca berigaba inuu idinla gooyo. Haddii baddii intuu idinku nabadgeliyey aa kaga baxdeen ballantii, hadda berrigana isagaa xukuma. Berriga hadda ciid kalama xukunto, baddana wuu xukumaa, hawadana wuu xukumaa, berrigana wuu xukumaa. Baqaha ilaahay aad ka baqanaysaa marka musiibo dabiici ay kugu habsato inuu noqon, laakiin ilaahay ka cabso waqtigaad ladantay, waqtigaad nabadgelyada ilaahay ka cabso, waqtiga dhibkana si uu kugu hiiliyo. Marka berrigana ana xukuma baa ilaahay wuu, marka inuu idinla gooyo yaa ka aamin noqonina. Kii halkaa ka soo nabadgalay halkan ilaahay ballanta kaga baxay dee dhulku hoos u istaari kara. Aw yursila calaykum xaasiba, ama wuxuu idinku soo diri doonaa xaasibku waa dabaylo iyo roobab, madar iyo dhagaxaan iyo gantaala wata siduu kuwii hore u hurgufay. Thumma laa tajiduu lakum wakiilan,
mid idin ilaaliyo oo ilaahay gaashaanka u qabto joojiyo wuxuu soo hurgufayo ma jiro. ama mintuma waxaa ka aamin noqoteen an yuciidakum fiihi, inuu idinku celiyo baddii taaratan ukhraa mar kale. fayursila calaykum, uu idinku soo dira qaasifan min ariix, qaasifan mid wax burburinaysa oo min ariixi dabaysha ah. fayuqriqakum, uu idinku hafiya bimaa kafartu, gaalnimadaa samayseen daraaddeed. uma laa tajiduu lakum, idinku heli maysaan calaynaa dushayada bihi tabiican, cidna dabagasho oo arintaa daraaddeed noo dabagasha oo ilaahay ka daba timaada la heli maayo. aayaddanna halkaa horay la socotaa, ha ka aamin noqonina mar labaad inaa ku laabanaysaan ka ilaahay ballan kaga baxay. ina rabbaka labilmirshaad, ilaahayna waa daba taagan yahay, isha ilaahay way haysa, ilaahay dhabagal buu ugu jiraa. ilaahay maaha mid wax ilaawa ma ah, laakiin addoomaha rikoorkiisa wuu hayaa qofka. marka mar kale soo kuma noqon kartaan baddi, yaanay suuragal ahayn qaasif inuu idinku sii daayo qaasif. qaasifka waxaa lagu tilmaamaa dabaylaha, waa tan aayaddu fasirto qaasifan min ariix, waa mid wax burburinaysa dabaylaha. dabaylaha qaarkood baa duufaanada waxaa la tilmaamaa inay dekedaha shubka ah ee garaa'idka iyo sibirka lagu sameeyo aadka u adag inay burburiyaan. markab iska daa'iya wax biyo dul taagan, intaasoo dekadood ayay burburiyaan dabayluyo waa la yaqaanaa. ilqaasif qaar sidaa u soconayo dabaylina idin qaadaana idin burburiyaano. fayuqriqakum, uu idin hafiyo gaalnimada daraaddeed. marka uu idin hafiyo ee musiibadu idinku dhacdana ilaahay tabiic uma helaysaan. yaa waxaa la yaqaanaa haddii cid wax samayso makhluuqa ama bani aadamka ka mid a, waxaa la yidhahdaa war nimankay nooga soo ara, waaraan ka daba tagna, waar hebel baa waxaynu doonayna ka soo qaban karaa, waxay qaateenna ka soo dhicin karaa, war ha la soo dhiciyo baa layaa waxay qaateen ama ha laga daba tago. ilaahay waxa uu leeyahay uma laa tajiduu lakum calaynaa bihi tabiican, uma laa tajiduu heli maysaan lakum idinku isu heli maysaan tabiican calaynaa bihi, mid annagana dabagalo waxaa naga soo dhiciya. ilaahay waxa uu ihi fadamdama calayhim rabbuhum bidambihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaha. reer thamuud intuu ilaahay halaagu gow ka dhigay, walaa yakhaafu cuqbaha, godobna kama cabsanayo. in cidi ka daba sanqadho ilaahay kama yaabana, lagama yaabo. bani aadamkii waa kaa xaalkiisii halkaasu maray. ilaahay muxuu nicmo talo u sameeyey? talo ilaahay miyuu dayacay? talo ilaahay ma waxay ku cawdaan buu ku sameeyey? la bal eeg hadda marka imtinaanka iyo galaseegashada ilaahay iyo khayrka iyo barwaaqada iyo sharafta iyo milgaha bani aadamkii uu siiyey aanaysa garanin, ee ay ka doorteen ibliis oo durbaanka u garaacaya oo wax shara mooye khayrnaba aan ula yeelayn, wax aada u cajiiba weeye. haddii iminka laba qof midina xabad uun kugu soo ridayo, marka ishiinu ay isku dhacdaba xabad uu kugu soo ridayo, midina dheef unuu kula taagan yahay oo waxtar aqoon iyo arin iyo adduun iyo maal iyo cunno iyo wax walba uu kula barbar taagan yahay ku siinaya, uun inuu qofku yidhaahdo kaa xabadda soo ridayaana uu wanaagsan yahay, xaggiisaan u soconayaa, isagaan u mahadnaqayaa, kan kale khayrka ila barbar taagan ay casuumayana waan caayaya, waa ku gacan saydhaya, dhabarkaan usii jeedinaya. dadku waxay odhanaya kaasu waalan yahay, qofka saa u fikiraya labadaa isdhaafsanaya waalan yahay bay odhanaya. shaydaankiina kaa xabadda kugu soo ridayo kula yeelan yahay, ilaahayna waa ka kownkan kugu casuumay ee khayr iyo wanaag oo dhan kula yeelan, ee badbaadadaada iyo sharaftaadana kuu tilmaamaya. markaasaa rabbi wuxuu ihi walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamkii waanu maamuusnay waanu sharafnay. waxamalnaahum fi lbari waalbaxr, badiya berriba waxaanu ku qaadnay gaadiid ay fuulaan. warasaqnaahum min aطayibaat, waxaanu ku arsaqnay aanu ku raashinay waxyaaba macmacaan oo wanaagsan. wafadalnaahum, waxaanu ka dheeraad siinay ka sarreeyaan calaa kahiirin, in badan miman khalaqnaa tafdiila, khalqiga aanu abuurnay in badan oo ka midana dheeraad bay ka leeyihiin. yowma maalin xusn nadcuu aan u yeedhi doono kulla unaasin, ummad kastaba waa loo yeedhi doonaa biimaamihim, iyagoo imaamkoodii wata. faman uutiya kitaabahu biyamiini, qofka kitaabkiisa midigta laga siiyo, fa ulaa'ika, kuwaasi yaqra'uuna kitaabahum, kitaabkooday akhriyayaan, walaa yudlamuuna fatiila, lagamana dulmiyayo oo lagama gardaroonayo oo lagama duudsiyayo fatiil. fatiil qadar alfatiil, xuubkaa yare timirta laf alka jeexan kaga jira,
ومن كان قفك هذه في هذه أعمى الدنيا كإن دلع فهو في الآخرة أعمى آخرنا ودم وأضل سبيلا وأنا وأضل وكسي أن بشر بدني السبيل حق تشيت كسيدو تنو أن بضي آخرنا وكسي هلو بدني يوم مالو كو مالو كبت بعد مر ما يمالو كو هلاك سماهم ومري ولقد كرمنا بني آدم بني آدم كيوان ما مصيبة إلى هاي ركافة رحمات بالناس كتل بابي آيات أكو حسن سيدي لهاي وما مصيبة حوي إنه أسه هلا التصرف كي أدوية ده يما ملكي دي من فعاد الصدو حقيقين لا يما صالح ليس بدي يبر ربا أنا حنباري بأي الهوي إسنادك وادر كيسا فاعلك وإلهي سبحانه مفعولك نوا إنسانك وحملناهم أنك قاطن في البر والبحر قاديد كآت هودنا كدر هودنا إلا واتال مرة يومك عدد كوبا دانا سعودة هودا أبو مرة بد يبر يهو يقوح أي فوشين إلهي باكو حنباري وكو إلهامي وأصخري وكو نبت قليني وامتك لي وحن أصخري وأنسيين كو عسومي كونكا ويكو عسومي سيدا آدم لو عسومي كنادا إلا إذا وحوى البعون جيت كامو يعني إنك أنا وحوى إذا وحوى لبوا إنه إذين حلال جيت كايرا حرام تلا إلا دمو يعني وحبت جيدو كدقين كل الأشياء الأصل في الأشياء كلها لباح إلا بحرمه الشرع وحين كون كان كوها إنين عرين إنين عبين إنين سكدة وين إنين كرة عيسان إنين ووضع حلال كيد يرو حلال إلى هذا مويا مر كلمك لا يسبربر لقى حلاشي حرام ليس كقرتو حرام وحي راك وابن بين قرنس كلك حلاش الله يهو قاعدة نواتا وحلي بوا حلال إلا وحيد دليل كصار رح حرام ما دي سمويا مر كوينو عسومني ورزقناهم من الطيبات waxa la doonayaa in la intifaacsadaana waa wixii dayib dayibna waxa lagu tilmaami karaa wixii nafta qofka iyo caafimaadka iyo dam u ah ee waxyeelo la keenay balwada iyo musibada iyo daroogooyinka iyo waxa la waxa soo dhaay maadaama ay dayib ahayn nafta darar iyo dhibaato ku yin waa xaraam waa geedkii loo diiday weyn ee la idii ka hadh ee tijaabada ku marayo waxa ilaahay afraad u tilmaamay in badan oo khalqigaana buuray kamid bani aadamku dheeraad buu ka leeyahay waan doortay dheeraad baan siiyay way dheeraadkiina waxa uu ka soo bilaabay markii uu horeysayba malaa'igtii ilaahay oo meesha jooga la yiri sujuud aadam halkaasii ka soo bilaabanta hadday su'aal weydiiyeen iyo istiftaa su'aal wal istifsaar wal isticlaam ilaahay bal cilmi naga sii waxa kan lagu dheeraad siiyayba oo cajaayib waxlaynaya wax fasaadinaysa umadiis ubadkiis talo muxuu dheeraadkan ku yaashay taylahay waa kii macallin baka dhiga aadam calayhi salaam ay idhi malaa'igtan wax weydiinaya hadda macallin uu noqon waxa arkeenay in yar waxaynu ka taaban lahayn si uu qofka karaamadan insaanka iyo bani aadamka ilaahay uu siiyey wax uga arko bal hadda islaamku karaamadu insaanka siiyey iyo xuquuqul insaanka gaaladu ay sheegaan inaanu xeerarkooda dulliga ah liita ku jirine diinta islaamka xuquuqda insaan inay diinta islaamka ku jirto insaaniyadda dhabtiina islaamnimada ay tahay islaam la'aanina xayawaanima ay tahay xaqul fard wa karaamatu islaamku waxa uu leeyahay qofku waxa uu leeyahay fardiga ay karaamo dheeraada iyadoo waliba aan la eegin jinsigiisa iyo diintiisa iyo midabkiisa toona insaanku insaan ahaantiis oo gaalkiisana waliba uu ku jiro waxyaa badan oo xayawaanka uu kaga duwan yahayba ayaa jiro insaannimadiisa loola dhaqmayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa kuwa xabada la ysku hurgufayo ayuu lahaa xuquuq gaaray leeyihiine alixsaan fi lqatli wa fi ljihaad miyid wareenka inaga ilaaliyo qofkii salkiiyo meelaha la googooyo maxaan ku idhahdaa dadka aan dagaalka ku jirin inaga ilaaliyo gaalabaha ahaadeen halaynay dadka ducafada ah iyo ka la soo qabtay marka gacanta lagu dhigana loo ixsaan sameeyo si qalbigiisa loo qabto islaamka uu u soo galo haddii markaa meydkoodii halkaa uu yaalana in la aaso oo la qariyo uma amaatahu fa aqbarahu baa ila ilaahay wiy xabaal buu jideeyey insaankii sayida hada alkawn baa ilaahay uu ka dhigay dhulkankii maamulaya ilaahay wakiil kaga tijaabana maraya waxa ilaahay uu insaankii u jideeyo ka mida karaamadiisa
inuu leeyahay xaqul xayaa, xuquuqdu leeyahay bay ka mid tahay xaqul xayaa inuu noolaado. Noloshiisa qofka ku xadgudbana aad buu Ilaahay u eedeeyo, diimo dhan buu ku eedeeyay. Min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiica. Dil gardaraha qofka la yimaade mid qura dila insaanka, mid quro gardara ku dila waa isagoo dadkii o dhan wada laayay oo kale. Xaqu siyaanati lmaal, xoolihiisa in loo ilaaliyaa ka mida karaamadiisa. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل حولهن دحذين حق تراكو كلا عننا عردك سيا شرفتي سئن ما لك قرع أيال الديدي ويل لكل همزة لمزة وفك طاتك أفكي إيشا كحمر يسان سنقر شرفت هذا ما لك قرع أيوان هلاقي دونا باي لهاولي ناري سورة هاي كورابين حق الحرية قفك نوا حروي إنسان كاهي xataa kii gaalka ahaa in la qanciyo oo qalbigiisa la qabto islaamka lagu qanciyo mooyaane, laa ikraaha fi diini baa la yacnaayaan murjinka intoo laga taagay iyo hubka la odhanay qasab ku islaam, ilaa munaafiqu mu noqono gaalnimu mu hoosta ku qarsan doonaaye, laakiin wuxuu ku qanco qowl iyo ficil bale hala tusabale. Waa xoriyadda oo cibaadada xagga cibaadada ah iyo xoriyaddii fikirka, xoriyaddii shaqada, xoriyaddii istifaadada inuu wax faa'iidaysan karo. insaankii waxa uu leeyahay oo islaamku u jideeyo karaamadiisa ka mid a xaqul maawa, meeshuu doonaya inuu geli karo, meeshuu doonaya inuu degi karo, meeshuu doonaya inuu u socon karo, ilaa fii xaalati lictidaa, haddaanu xadgudub samaynin maadaama xuduuddii sharciga uu ku jiro. Cidda insaanka xoriyaadka uu leeyahay iyo tanaqulkiisa iyo deegaankiisa iyo meel kaga dhacaysana, cuqubada u adag bay leedahay waxa la yidhaahdaa waa burcadii ruujiifkii, inamaa jazaa ladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuula ilaa akhir laayad suuratu lmaidaad ka akhriya. Insaankii islaamku wuxuu siiyo karaamadiisa ka mid a xaqu ra'yi wa ibdaau ra'yi, inuu leeyahay xoriyadiisa xagga cabiridda ra'yiga iyadoo oo xuduudda sharciga un isna uu ku egyahay. Waa wixii mar walba laga hakiyo qofka waa wixii dantiisu ay ku jirtown, oo aan la caburinin xoriyadiisa fikirka iyo xoriyadiisa hadalka iyo xoriyadiisa inuu taageerada, mid walba xor buu u yahay fii xuduudi lxalaal, xalaasha isagoo ku eeg. Sidaa darteed rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa marka uu gacan qaadayo ee islaanimada uu kula heshiinayo waxa uu amrayay inay xaqa ku dhawaaqaan walow kaana muran. Islaamkiibaan ayaan kugu soo dhaweeyay, waa kugu gacan qaaday, waa kaa aqbalay, waan kaa aqbalay. Marka laga ay noqoto ra'yi la yidhaahdana in xaqa aad ku dhawaaqdo walow haba ahaadaba mid kugu adag oo qadhaadhe. Atharna waxa uu tilmaamayaa saakitu can ilxaqi shaydaanun akhras, qofku hadduu xaqii ka aamuso odhan kari waayo waa shaydaan afla. aayaddana ilaahay waxa uu ku yihi ina aladiina yaktumuuna maa anzalnaa min albayinaati walhudaa min bacdi maa bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Dadka xaqa caddeyn waa nacdashaasaa dusha laga saaray. Macnaha kol qofku hadduu aragtidiisii xorta u ahaayo xaqa u lahaa cabiri kari waayo, xaqana ugu hiilin kari waayo, nacdashaas ayaa maaragtay ku dhacday. Taasi waxa weeyaan waa xoriyaad insaanku uu Ilaahay ku maamuusay, insaaniyaddiisa lagu xaqiijinayo, islaamkuna uu siiyey. Karaamadiisa waxaa ka mid a aynu ku karaamaynayna insaanka wuxuu islaamku qariray oo uu sugay aayad wal iyo xadiid walba in badan ku sugan, aayado badan iyo axaadiid badan ku sugan. Insaanku hadduu gaajoodo wuxuu leeyahay in wax la siiyo, hadduu qaawaya in dhar la huwiyaabuu xaqu leeyahay, hadduu bukooda in la daweeyaabuu xaqu leeyahay, hadduu cabsado in la amni geliyaabuu xaq u leeyahay. Waa alkhadamaat alijtimaaciya, waxaan ay dowladuhu yidhaahdaan, dowladaha waxyaabaha loo dhisaabaa intaas. Marka intaaba islaamku uu dhiirigeliyay iyadoo karaamadiisa lagu xaqiijinayo, lagu hirgelinayo. ihdaaru hadihi alxuquuq ictabaraha alislaamu jariima, xuquuqdan insaanku uu leeyahay inuu soo aragnay iyo xoriyaadka, haddii meel lagaga dhaco karaamadiisii baa meel laga dhacay jariimadna islaamku waa u tixgeliyey. Waxaana loo arkayaa inay tahay kibir
iyo xarbu tawasuc. Ilaahay baa wuxuu yidhi tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Ifka kuwa aan dadka ku kibrayneen, ku xadgudbayneen xoriyadoodan iyo xuquuqdoodan waxba yeelayn, inay hagaajiyaan ay siiyaan mooyaane, kuwa aan ku xadgudbaynin baa jannada aakhirana leh, ayaa ilaahay wuxuu yidhi. Xuquuqdan iyo karaamadan si loo ilaaliyo, islaamku waxa uu diiday shayga loo yaqaano xarbul imtiqaam, dagaal argoosi. Dagaaladu islaamku qaado dhammi qaar argoosi maaha, laakiin waa qaar karaamada insaanka iyo xuquuqdiisa lagu hirgelinayo, lagu xaqiijinayo. Halka dagaalada diinlaawayaashu ay galaan waa xarbul intiqaam, dagaalo argoosi weeye. Ilaahay baa ummaddu la hadlayaa, wuxuu yidhi walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an shadduukum cani lmasjid alxaraam an tactaduu watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa dadkii asxaabta laayay ee nebiga laayay ee ka eryay maka ayaa la leeyahay xarbulintiqaama ku qaadina, cadho aa u qabtaan daraaddeed, ha ka argoosanina, laakiin hanuun la raadiya iyo inay badbaadaan oo ay nabadgalaan dadkaas, oy diinku nabadgalaan. xarbu takhriib baa la diiday. Ilaahay dhulkiisan uu hagaajiyo oo rusul buu u soo diray oo saas uu u salaxay. marka macsiyad iyo dembigu iyo kibirkuna wuu aafeeyaa. marka in dagaal laga rido xuquuqdan iyo karaamadan insaanka meel laga dhacayo oo aynu arkayna in fara badan, taa ilaahay waa diiday. markaasaa waxa uu walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. ilaahay dhulkan wuu hagaajiyey oo wuxuu ku hagaajiyey naxariis cirka ka timid oo waxiya, naxariis cirka ka timo barakadii samooyinka iyo dhulka ah, kibirka iyo macsiyada iyo dembiga iyo gardarada iyo dulmiga iyo karaamadan oo meel laga dhaco, taasa kharaabinaysa iga daaya baa ilaahay u leeyay dhulka. walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, waan wanaajiyey dhulka, waan salaxay, iga daaya. waa taa aynu arkayna maanta, adduunyadii way isu dayaantay, way isku dhalaashay. imigay kuleeyin raashin baa qaaliyoobay, kanaa sida noqday, maciishad baa kan idraab iyo khalkhal baa ka dhacay adduunyadii. umtaasoo ummad oo masaakiina iyo intaasoo ummad oo diiniya imaalana, xoriyadoodii iyo xuquuqdoodii iyo karaamadoodii baa laga qaaday, madaaficii iyo qumbuladana waa lagu garaacaya. xejista waa xoriyada baa la leeyahay, iska xejista waa xoriyadi, waa horumaraysaane, marka dambe horumar unbaa ku dambaynaysa, iska xejista baa la leeyahay. markaasay sugayaan dadku in wanaag yimaado. marka cumuuman wuxuun aynu muujinaynaa un xoriyad iyo karaamada halka laga helayaa inay diintan tahay, sidaa waxyiguba ilaahay ugu mana sheegtay insaankii, walaqad karamnaa bani aadam, asalkeedabana karaamadaas waxay xaqiiqo noqonaysa, waxa jawaabteedii la helaya, waxa mahaddaqeedii la helaya, kolka ilaahay loo soo jeesto subxaanahu wa tacaala, deeqdan iyo nicmadan uu bixiyey looga mahadnaqo. haddii karaamadan uu garan waayana, darajada insaannimada iyo karaamadan intuu hoos uga dhaco ayuu ta xayawaanka ku biirayaa. waa kaa qur-aanku mar aybuu ku shabahaa dadka aan diinta ilaahay raacin, marna ximaar buu ku shabahaa, marna xayawaan buu ku shabahaa, inhum ilaa kal ancaam. haddaba karaamadan ilaahay uu siiyey iyo casuumidda halkan uu kownkii ku casuumuu dadkii ku hagaajiyo, tolo meela iskaga hadhaya, maya xisaabba ka dambaysa. yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim, ummad walba imaamkoodii baan u yeedhin. imaamkaasi waa rasuulkii, halkana rasuulkii lasoo joojinaya. imaamkaa waxaa kaloo lagu macneeyay kitaabkeedii, iyadoo kombyuutarkii ilaahay uu qorayba halkan lasoo dhigaya. imaamku waa kitaabkii, waa rasuulkii, labadaba la yidhi. rasuulkiina waa markhaati, qoraalkiina waa markhaati, dadkii labadan unbay u kala baxayaan. adduunyada lagu dheeraad siiyo, lagu fadilo, lagu hagaajiyo, aakhira u dhaadhacay, labadanay kala noqdeen. faman uutiya kitaabahu biyamiinihi faulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatiila. kitaabkooda akhriyayaan kol haddii midigta laga siiyey, fatiilna laga dulmiyi maayo, waanay ku farxayaan. haa umuqra'u kitaabiya, arbali akhriya buu leeyahay, meesha waxa ka soo baxay, waxaan ku farxaa ka soo baxay. ilaahay muxuu, ilaahay muxuu i wanaajiyey, markuu waxaanoo khayr ay ururiyey. marka fatiilku waxa weeye laftimireedda, meel yar bay ka jeexantay, xuubka yara awda ayaa fatiil laydha, intaa in laga dulmiyi maayo. ilaahay wuxuu ugu dara mooyaane waman kaana fii haadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa waadallu sabiilan, waa kii isaguna ku fashilmay, karaamadii ilaahayna ka jawaabi waayey. ifkan hadduu ku indhalaya aakhirana wuu ku indhalaya. indhala'aanta la sheegayaana waxa weeye ta qalbiga, tan maaha xaggan, waa ta qalbiga. cabdillaahi ibnu cabaas ayaa berigii dambe aakhiro cumri wuu indhabeelay, kolkaasaa dabe dadka qaarkood ay yidhahaan war cabdillaahi caalimkii waynaa indhabeel, iyadoo ma laha ay leeyihin waxbaa ka yara si noqday. gabay buu ugu jawaabay, waxa uu leeyahay iyaqudi illaaha min caynaya nuurahumaa fafii lisaanii wa qalbii minhumaa nuuru qalbii dakiyun wa caqlii kayru dii dakhalii
وفي فمي صارم كالصيف مأثور waxa uu leeyahay hadduu ilaahay indhahaygii nuurka ka qaaday qalbigayga iyo carabkayguba way nuurayaan qalbiga iyo qowlkuba way ii hagaagsanayaan way ii tiirsan yihiin qalbigaygu waa dhakiyo uu soo jeedaa aqligayguna in yaro wasakhana ma laha afkayguna waa mid xaq si wanaagsan ugu dhawaaqi karaya mar haddii qalbiga iyo qowlku ay ii fayow yihiin ciil uma qaba buuri innahan indhahana iga madoobaaday ee aftiinkii adduunyada aan ku arki waayay waa xaqiiqada waa jirta weyn in shaaciro kaloo gabiyeyna waxa uu yidhi idaa basura alqalbu almuru'ata wattuqa fa inna camala caynayni laysa yadiiru haddii qalbigu uu sharaftiya la kacabsiga arkayo indhahan oo dem yidhaahda laysa yadiir waxba ma leh dhibaato ma laha kol haddii indhaha qalbigu ay kuu fayow yihiin kuwan lagu arkaya wax godadka la iskaga eegayo dadka lagu arkaya hadday dem yidhaahdaan mushkilad ma laha aba laga yaaba inuu khushuucba sii kororsadaba ilaa akhriya iftiinka dhexdoodu joogaaye nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis alqudsiga ilaahay uu ka wariyey waxa uu sheegayay qofka haddii aan labada uu jecel yahay indhaha ka ibtilayaan ka qaado oo uu ku sabro abaalmarintiisaan u hayaa waa janno kolkaa waman kaana fii haadihi acmaa waa indhalaantii qalbiga innaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu allatii fii suduur weligiiba indhahan ha u fiiqnaadaan kabarado ha ku eegaya meelsha dayax gacmeeda waxay inaga soo eegayo ha yidhaahda fataatiirta dhulka taalaan anagu cirka ka soo arkaya ha yidhaahdee kol hadday halkani ka madowdahay taa kale waxba uguma fila allahu subxaanahu wa tacaala aclam.